qaramada midoob ah ayaa walaac xoogan ka muujisay saameynta taban ee uu yeeshay dagaalka saddexdii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ku dhex marayay ciidamada Puntland iyo kuwa daacadda agaasimihii hore ee hay'adda difaaca Puntland ee BSF. Dagaalkaas oo barakiciyay kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Boosaaso sidoo kalena sababay khasaare isugu jira naf iyo maal ayaa waxaa ka hadlay ku-xigeenka ergaga gaarka ah ee xogeyaha guud ee qaramada midoobe ahna isku duwaha arrimaha gargaarka bini'aadanimo ee qaramada midoobe u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Aadan Abdi Mulla waxa uuna sheegay in magaalada ay ka barakaceen dad badan kuwaas oo mudnaa in la ilaaliyo deganaanshahooda iyo nabadgelyadooda intaba. Warkan ka soo baxay xafiiska qaramada midoobe ayaa lagu sheegay in ilaa 400 ka mid ah shacabka magaalada Boosaaso ay ka barakaceen dagaalka ka dhacay magaaladaasi. Waxaana sidoo kale qoraalkan lagu sheegay in magaaladu ay horay u martigelisay 70,000 oo qoys oo barakacayaala kuwaas oo mar labaad ka barakacay dagaalka ka dhacay magaalada Boosaaso. Waxay qaramada midoobe sheegtay in xirnaanshaha goobaha ganacsi iyo dukaanadii kala duwanaa ee ku yaalay magaaladaas ay xaaladda sii cakireen isla markaana ay kaga sii dareen nolosha dadka nugul iyo kuwa ay abaaruhu soo barakiciyeen ee horay miciinka u soo biday magaalada Boosaaso. Waxaana sidoo kale qaramada midoobe ay sheegtay in dadkaas aynan haysanin guud ahaanba agabyada nolosha aasaasiga u ah. Qoraalkan ayaa lagu yiri waxaan aad uga walaacsanahay in dagaalku uu saameyn xun ku yeeshay awooddii howlwadeennada arrimaha bini'aadanimada kuwaas oo awoodi waayey in ay gaaraan goobaha dadku ay ku barakaceen si ay gargaar degdeg ah iyo gurmad bini'aadanimaba ay u gaarsiiyaan dadkaasi. Waxay qaramada midoobe dhammaan dhinacyada ku dagaalamay magaalada Boosaaso u soo jeedisay in ay ilaaliyaan waajibaadka ka saaran sharciga caalamiga ah ee arrimaha bini'aadanimada iyo ilaalinta dadka nugul ee shacabka ee ku nool magaaladaasi. Waxaa dhinacyada loo soo jeediyey in shaqaalaha ka shaqeynaya arrimaha bini'aadanimada loo ogolaado in aan si aan kala go' lahayn ay u gaaraan dadka nugul ee markaana u baahan gargaarka bini'aadanimo ee degdega ah sida lagu sheegay qoraalkan ka soo baxay xafiiska qaramada midoobe ee arrimaha Soomaaliya. Magaalada Boosaaso waxaa weli ka soconaya dadaallo ay sameynayaan ismada dhaqanka Puntland iyo wada hadallo toos ah oo la doonayo in lagu soo afjaro dagaalkii saddexda maalin qaatay iyo arrimaha ka dambeeyey, iyadoo dhinacyada dowlad goboleedka Puntland iyo hoggaanka BSF labaduba ay muujiyeen sida loogu baahan yahay in xabad joojin iyo wada hadal lagu soo afjaro xiisadda dagaal ee maalmihii lasoo dhaafay ka jirtay magaalada Boosaaso, taas oo sababtay in dad badan ay xilligan u hanqaltaagaan inay dib ugu soo laabtaan guryahooda maadaama maanta ay xaaladu degan tahay. Xulin Cabdisiib, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.